ka dhacay mudaharaad dadweynuhu wasiir kooda ka hadleen waxa taagan iyo waxa socda waa laba waxa tahay dadkii maanta xooluhu ay ka baxeen abaar kulul baa ku dhufatay ninka shidaalka u baaraya ceel biyo ay ka cabeen horta inuu qodo 17 qodob baan qoray 14 kaas oo aan saxiye baan nuri shan baa la soo ogolaaday waxa maqan 9 qodob mar haddii 9kaasi maqan yihiin waaba 9 hadduu mid ka maqan yahay aqbal mayno waxaanu madmuun ka nahay oo aan diidanahay waxyaabaha sharci darraanta ah ee lagula dhaqmayo ee fawaaxishka ee dilay dhulkayagii sidii kaybalkii oo kale oo dhirtii aanu ku noolayn iyadoo abaarina hayso waxaanu ka mudaharaadnay dadkaadna leh waxa la baadhayaa sidaal ee aan sidaal ahayn waxaanu leenahay madaxweynaha maxamed axmed maxamuud siilaayo haddaba arrintaasi si aan wax uga ogaano waxaan khadka telefoonka kula xidhiidhay maxamed cabdilaahi cilmi guddoomiye ku-xigeenka gobolka daadmareed waxaanan marka hore guddoomiye ku-xigeenka weydiiyey bal hadda mudaharaadkaasi iyo sida ay u arkaan danta gobolka iyo degmada toona ka shaqeeyay nin baa hawshaana wado ka dambeeyey gobolku imika horumar buu diyaar u yahay in shidaalka laga baaruu diyaar u yahay dhammaan deegaankuna aad buu soo dhaweeyey taana waxa ka dambeeyey niman dana shaksiyadeed leemarka guddoomiye ku-xigeen dadkaasi cidda aad ku aaneynaysaan ee ka dambeeyey waayo waxaanu ku aanaynaynaa qolo xisbiga waddada ka tirsan oo maalmahan dowladweynena la joogtay dadkada abaabulle la khaldan u sheegayey markaa waana xisbi qaraneen ugu xaqan waan weydaayo inay danta dalka iyo gobolka ka shaqeeyaan si wanaagsan guddoomiye ku-xigeen inta badan soomaalida waxay jiraa wixii xubbaxaa waale haddii dowladdu ciddii hadashaaba marka arrin dinac u dhaca la yidhaha wadani baa ka dambeeyey arrinta caynkaasa sideed u arki kartaa arrinkaas waa mid cadoon marag doonba lahayn cadayntiisa maxaad haysaa guddoomiye ku-xigeen cadayntiisa waan hayna waana ku siin karaa si wanaagsan xaaladana imikoy degan tahay haddii weeyaan gobolkana waa horumarkiisu uu soconayaa mid xisbiga waddani loo joojinayo maaha mid uu joojin kara maaha waddanka dowlad baa ka taliso mas-uulka ah arrintan sahaminta shidaalka oo gobollo badan somaaliland laga wado gaar ahaan deegaankiina hadda waxaa laydinku eedeynayaa inaydaan dadka wacyigelin ka hor intaan shidaal baaris deegaankii laga bilaabin marka ka hor wacyigelin dadka ma siiseen maxayse dadku diidan yihiin haddii laguu sheegay wacyigelin waa la siiyey cabashona way yartaan dadka cabashadiina maanta aan dhammaynay dadkuna aad bay ugu khilaaqeynay una soo dhaweeyeen marka cabataankoodii la dhameeyey taasina waa war dhammaaday de waxaan leeyahay dadka xisbiga hakada iyo dadka kale qaybqaybinta iyo gobolka horumarkiisa yaa ka shaqeeyo wada noolaanshaha dadka batri koosaar maxamuud telefishanka caalamiga star hargeysa